magaalada Johor waa magaalo si weyn ay ugu caanbaxday dhanka kubadda cagta waa magaalo lagu xasuusto ciyaartoodii sumcad weyn ku lahaa xulka qaranka dalka Soomaaliya hadaba garoonkan kubadda cagta aad arkaysan waa garoonkii caanka ku ahayd kooxdii Isnaay oo ka mid ahayd 10 kooxood ee kooxda dalka Soomaaliya Bariismaadkii ee ku yaala xaafadda Horseeda hadaba waxa garoonkan aan kula kulmay qaar ka mid ah ciyaartoodii sumcad weyn ku lahaa xulka qaranka dalka Soomaaliya gaar ahaan kooxdii caanka ahayd Isnaay ayaa dareen ahaan ka warbixinaya marxaladda adag ee isboorti xilligan ay ku jiraan dhammaan shacabka magaalada Jowhar dawaakan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar Yuusuf Xamuud Jaras oo arrimahaasi iga waramay degmada Jowhar Bariismaadkii waxa lagu qeyn ciyaar wanaag ba degmada kaliya ee ka jirta koox isboorti ee kooxda la yiraahdo Ismaay ilaa ay haddana sida ay u taagan tahay marka sidaa darteed xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed marnaba inuu gobolada xuso sida degmada Jowhar mar walba wuxuu ku koobaa ciyaarihiisa gobolka Banaadir سالس أنا أقول لكم بنادر إن يف كوبنا الخطاء وحل جيائي دبدا ولا سو بديا لو دقمي كان سيد جو الملك ليش لا حل لها كوح فربضن وحدري من كل قسم بلد كبت عقد إنه يقول فربضن سو هاي لها ما كسر ذكر حريق سومالا كبت عقد ركوا جابي حريق الله هاي جري دقمي كقولة سومالي حريق كبت عقد سومالي أنت كور هاي أنت مسؤوليت هاي هل حب أو أن وحك هاي إنه مجرو وهل مرة حنوي من بدون خيانة كبت عقد على شنو وحون إنه كان halka kubad waxa uu talaga inaan ku ciyaarin oo muzeey meel aan saarno xafiiska mal ar markuu nuu yimaad inaan tusno hal kubad waxaan ahayn xiriir Soomaaliyeed kubad cagta kama hayno san ka warqabnaa xiriir Soomaaliyeed kubad cagta Jubaland ila Puntland meel lagu geeyay goobka Shabeelada ila sabt u geeyay ahay waa calaam su'aal taagan dadweynaha goobka Shabeelada waxa uu isweydiinayaa maxaa gudoomiyada gobolka sababta ilaa hadda goobka Shabeelada degmada Jowhar lagu keenay waa qalab iyo agab waaw qof walba waxa uu adeel weydiin ka jawaabi karo saaragtan gobolka Shabeelada degmada Jowhar ciyaartii farabadan ay maadiga joogto wax qalab ma haysta malee nin walba qalabkiisa asaas soo gato nin malee soo gado karo nin wax ka gado karo had xadiisa u jeedaan aniga xiriir ahaan degmo ahaan ala jidkii iska qalabay xadii u taakulaysa malee marka xiriirka Soomaalida kubad cagta meel kis maayo cirifka goobada ee Puntland cirifka labaad ah in Shabeelada dhexe 90 km u jiro ee imey wayan waa wax aad la leeyahay waa wax aad farxun ilaa ta sababtan cid ka joogi karto ملها ما إن شاء الله وحنتان سؤال شان ربع إلى ويديسان نك بع هريك سما بعد عت عبد غني ما حاكل عي قبل شو هذا حلو إلو معي هلايا قبل شو هذا حلو قبل كل عيالك سعدان قبل شو هذا مقبل ليه وتقبل دكتور وهو يدي قبل شو هذا برا الله قبلنا تهتموا هذا هو قبلنا هذا شيء تهتم هو بلا سعدان تمزيت كوحد ما راح قبلنا سيرسي صدق وعدك صدق بشيء had marro ka qarmana bisha ramadaad ila yira koob bulaasadada oo bisha ramadaad dadka ugu maweeliyaan prismaadkii xilliga aad ciyaar jirteen in dhamaan kooxaha heerka koowaad ee ka kala iman jireen gobolada dalka Soomaaliya hadda maxay isla leeyahay dibilaha xoogan ee ku yimaada kooxaha gobolada kala san waajitaata waayo xamar kaliya laga qorohay aad isiri aad ila qarinka xamar uu ka baxo haya awl wuxuu ka iman jiray xulka Kismaayo gobolada laga qaadan jiray ciyaartii gobolada laga qaadan jiray hadda waxa jirta هل ayartay waanaga dadtuulada tuulo kamid ah oo gool shabeel laha dhaxay oo yiraahdo shan laga qaadi waa horseed u ciyaaro hadii si qarinka galay waa qarin ah jirto marka sida loo laga doono gobolada degmooyinka laga doono hata qarinkiina waa fiicnaan iska daahirka kuwada ayartayda maadaama xilligaani magaalada Jowhar ay ka socdaan horyaalo kala duwan ay suban u soo qaban qaamiyeen maamulka xiriirka kubada cagta ee ka dhisan degmada Jowhar waa sida dareenka qaar ka mid ah dhalinyaradaasi nimayo saxaafada tihiin indhi bulshada tihiin baahida intaan la eg waa dareemi kartaan iyadoo qamiis iyo jimca aysan ahayn intaan dhalinyaro ah oo jiilkan oo ka bilaabmay 8 jir ilaa 25 oo garoonka intaan saan leeg u buuxiyay oo aan qalab ka haysan xiriirka kubad ka haysan garan lagu aalamaytay haysan waa dareemaysan dhalinyaradaas oo aan cabitaan haysan oo xulka ah oo sigsaan haysan oo banooni haysan oo qalabkii la dhigay ciyaartooda tababarka lagu siinay aanan haysan oo cid ilaahay aad dareemi kartaan cid mas'uul ka ah oo xiriir sheeganaysa isan mar inay u timid baahidooda qaada aanan arkin saxaafada tihiin naga gudbiya fariintan cid kasto isboortiga shaqo ku leh waa maasintii qaladaantan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee qalabyo isboorti kala duwan ay gaarsiiyeen maamulada Jubaland iyo Puntland waxaana shacabka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelada dhexana ayaa arrintan wax lagu xumaado ku tilmaamay maadaama ay sheegeen in ay diyaar u yihiin cid waliba ee horumarka isboortiga gaar ahaan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelada dhexe ka qayb qaadanaysa ay soo dhoweynayaan laakiin aysan jirin cid ilaa iyo hadda u fidisay soo dhoweyn wacan gobolka Shabeelada dhexe ay kooxis
قبل كثيران آوي كوحيسي قبل كباي كوحيسي آوي قبل كسماي كوحي آوي وحقو حالسك آيام كوشيغي كوحا وكسماي إيجوح يا والله سا حالسو هاي هرقيسا نسوس الحيسي كوب كوب دنبيين هرقيسا كتابرنك جو حضانا فمع ذلك وحلو باهية كوب دعكتا بدكي صوم مري إيسو عياري لن يكون جرين أو لن يرى أو يرى قليل المعرفة وما دعاء المعرفة مي سعيد إسماعيل المعرفة كيلر المعرفة بسكود المعرفة وحان العيالي طبعاً كو عوضة حمر كجر أو إسناي يكون طبعاً إيش مبارن إسناي أنو عيالي أفرصنا اللي حسنا قايلت يوم ليلي يعني وضمنا ومع ذلك حلق مركي اللي بحنا حلق وسمبر وكجران حلق gudaha daawada la inta ayaan ku soo hakinayaa xubinta ciyaaraha warka oo idinkaga imaanayay magaalada Jowhar ee shabeelada dhexe.